مناسبة لوهناكي قد عيتان سيدو ويلا يسوكو سو دباريدا يو جيدادا يدو دانيد حفلة تحريتان قد ترتنا قوليد إيه سيدو كلا ترتن كاي سبورتي إيسان دوكسياد كلاباكو لاباتن لاباكو ستحي لاباتن إيه دوكسياد وابريا يحلو هروسا كالوكو قبد برحاد دوكسي وابريا مغالد بورما مناسبة نوع هيد مسهر سر اللوس وعجاز ما يوح سوق بقابي مامل كي معلمين تيار دد وحك برد دوكسيا وغورين وح مناسبة فريس مركز استول تاي وجد دا مناسبة اي دارن تاي مامل هكود دوكسيا وبر بروفيسور عبد الله احمد عمر وح فصل هذا فان فوركا وانقام هذا علينا الناس دا قروح دا بدن له اي حفلة دا الله ياب كلو صوبن دجان وعكلون waxaan balayeynayaa ardaydii ku guuleysatay quraanka kariimka ah oo inta sanad dugsiyadka ka dhiman ku dhigan doonta waxbarasho lacag la'aan ah ardayda anatay tartanka waxbarashada sida fasalada dugsiga sare dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose isboortiga fasaladii ku guuleystay oo ugu horeeya galaaska fanforka oo sanadkan koobkii ku guuleystay iyo form 1 ka oo iyaguna finalkii yimiday guud ahaan waan u mahadnaqayaa ardayda sida wanaagsan uga soo qayb gashay sidaan ognahay tartankani sanad walba waynu qabsanaa ardaydu waxay ku tartamaan aqoonta waxay ku tartamaan quraanka ardaydu wax xifdiday si ay fursad u helaan isboortigu wuxuu u dhaxeeyaa dhamaan dugsiga wax weeyaan koox walba ay ku ciyaarto galaaska koox baa ku guuleysta sanad walba oo soo bandhigta ciyaar la yaab leh aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa intaasi kadib waxaa codbaahiyaha u kala dambeeyey ku-xigeenka maamulaha guud macalimiin waxaana si weyn u hambalyeeyeen ardayda ku guuleystay tartanada aqoonta iyo sidoo kale tartanka isboortiga ee dugsiyada waaberi ee magaalada boorama marka waan hambalyeynayaa dhammaan horta ardayda guud ahaan guuleystayaasha ee dugsiga dhexe waxaan si gaar u hambalyeynayaa fasalkii ku guuleystay qur'aanka kariimka ahaa oo ahaa fasalka 7A ee waxbarashadii ku guuleystay fasalka 5A iyo sportiga ku guuleystay fasalka 8A dugsiga hoose qur'aankii waxa ku guuleystay fasalka 4B ee waxbarashada waxa ku guuleystay fasalka 3A magaca dhamaan ardayda waan hambalyeynayaa xafladeena saakur waxa ay daarantahay laba ujeedo ujeedada koowaad waa xiritaanka barnaamijyada inoo soo socday ujeedada labaadna waa istiqbaal ramadaan ama soo dhaweynta bisha barakeysan ee ramadaan maanta waxaynu joognaa halkan inaynu soo gabagabayno tartamadii muddo ka soo socday dugsiga kuwaasoo isugu jiray waxbarashada isboortiga iyo qur'aanka kariimka waxaynu halkan u joognaa inaynu hambalyeyno ardaydii ku guuleysatay saddexda tartan ee kala duwan dhammaantood waxaan leenahay ardayda guuleystay hambalyo hambalyo waxaa kaloon hambalyeynaynaa ardayda inoo soo qabaqaabisay xafladan quruuxda badan leh oo ugu horeeyo fasalka form 3-ga oo xafladan quruuxda badan inoo soo diyaariyey ilaahay baa mahad leh arday saaka halkan inagu kulansiiyey barxadda hore dugsiyada waaberi waxaan u hambalyeynaynaa ardayda waxa weeyaan imtixaanaadkii kala duwanaa ku guuleystay ardaydaasi waxaan u maleyn laba sifa isku darsadeen wayna dadaaleen ducadii imtixaankana way soo akhristeen malaha waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ardayda la qaato waqtigan iyo munaasabadan gaarka ee loogu talagalay waqtiyadii dhowaa ee inoo soo socday tartanadii qur'aanka tartanadii waxbarashada iyo kii isboortiga oo si heer caalami ah inoogu qabsoomay ardaydii ku guuleysatay waxaan leeyahay hambalyo dadaal dhammaan waxaan hambalyeynayaa kale ardaydii qaaday koobka qaaday ayaan hambalyeynayaa ciday doonkaadku maaha kubadda un maaha laakiin wuxuu noqon karaa qur'aanka ciddii u qaaday tartanka waxbarashada ciddii qaaday kalaaskii qaaday kubadda cagta ciddii qaaday dhammaan waan hambalyeynayaa waxaanahay maanta xafladda inoo soo agaasimeen ardaydeena sharafta leh ee dugsiga sare sidoo kale waxaan halkan aad uga hambalyeynayaa dhammaan ardaydii ku guuleysatay ha ahaato tartanka ciyaaro ahaato ahaato sidoo kale tartanka aqoonta labadii galaa intii galaas ay ku guuleystayba dhammaantood waan hambalyeynayaa si gaarana waxaan u hambalyeynayaa galaasiga 5-ka oo ku guuleystay maxay tartanka waxbarashada maanta ay tahay sabti 18-kii bishii 3-aad waxaa inoo dhammaanaya activity-gii la qaban jiray ee uu qaban jiray iskuulka waaberi kuwaasoo kale ahaa tartanka qur-aanka tartanka educationka amba waxbarashada iyo tartanka isboortiga saddexdaa tartan oo ay ku kale waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa
ardayda ku guuleysatay dhamaan activity laga qaban jiray iskuulka waa bari waxaan idin leeyahay hambalyo after that today I'm pretty glad to have this time for beautiful faces and also my dear teachers who have sacrificed their times and for us to learn thank you teachers I don't know what I want but I ask for Allah to give Allah give it life and a good health so today I wanted to talk marka xigta halkan waxaan hambalyo uga dirayaa labada galaas ee form 4 ee iyo sidoo kale 8A oo ku guuleystay tartanka sportiga oo anagu xil saarnay ee marka labaad xaga waxaan fogaadinayaa galaaska aan ka socday ee form 3 ga oo ka baqad qurux badan u dhigay ee galaas schoolka maxay cilmi noo dhigeen aqoon nagu maamuleen si aan u gaadno guddacada nagu miisayeen maxay maqribi aroor dantooda wada murugaxan taayada ku mashquulayeen mar dadaalkaad nala marteen marnaba lama koobayay allow tacab muuqda iyo jannada ku mutaysataan ugu dambeyna maamulka iyo macalimiinta dugsiyada waa beri ayaa ardayda ku guuleystay tartanadani ku maamuusay shahaadooyin iyo jawaaisto ay mutaysteen cabdirasaaq cumar macadowliyo telefishinka c b a boora واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عاد كوش بصري واحد كوش بتحيل مفرن 10 دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها